wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi ay ka mid yihiin guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa gaaray magaalada Balad Xaabe ee gobolka Gado si ay ugu kuurgalaan nidaaminta dib u habeynta ciidamada, sida warkaanu ku soo diray wariyaheena Maxamed Macalin Aadan. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, way wehelinayeen guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa soo gaaray degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Balad Xaawe ayaa ku soo dhaweeyay xarunta maamulka degmada, waxaana intaasi kadib ay booqdeen taliska ciidamada darawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ku leeyihiin duleedka degmada Balad Xaawe. Gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada sareeya Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland sareeya Guuto Jarnaal Aadan Maxamed Ibraahim Goojaar ayaa bogaadiyay sida ay u diyaarsan yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan xerada ciidamada daraawiishta ee duleedka degmada Balad Xaawo. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo la hadliyay ciidamada maanta loo bilaabayay diiwaangelinta iyo qiimeynta darajooyinka ayaa u sharaxay faa'iidooyinka ay leedahay in la diiwaangeliyo, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan nahay guddi isku dhafa oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM oo ka wakiila meesha caalamka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego annagu ujeedada safarkanaga iyo imaadkanagu ku salaysan yahay: kow, marka hore inaan idin aragno, idinla qaybsanno duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladda aad ku shaqaynaysaan. Talabaad oo aan nimidna waxa weeye, waxaa jira heshiis hadda ka hor la gaaray oo dowlad goboleedyada state-yada ka maaragtay xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo deeq bixiyaashu ay wada gaareen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in la mideeyo xuquuqda ciidamada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo sida beesha caalamku ay u bixiso xuquuqda ciidanka dowladda federaalka inay kan state-yadana ay u bixiso, hadday mushaaraad noqoto, hadday qalabayn noqoto, hadday noqoto maaragtay tababar, hadday noqoto intaba inay gacan naga siiyaan oo iyagu ay bixiyaan sida ay u bixiyaan ciidanka federaalka oo kale. Taasi waxay marka ay fududaynaysaa gow, marka u horeysa waxay kordhinaysaa tayada ciidanka, kordhinaysaa, waxay kor u qaadaysaa kala dambayntii, ayay kor u qaadaysaa oo ay xoojinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka qaadanaysaa Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka degmada Balad Xaawo.